waa 13kii bisha 9aad 2023 waxaan jeclaysay inaan la wareekayo marxaladaan marayno talaahana wixii la gudboonaan shacabka Soomaaliland iyo xukuumadda oo gudbiyo taariikhda waxaan ka soo gaarnay iyadoo la qaaday heesana jirtay shanta oo ay soo yeeshay waxneeda calan qura wadaagay wanaagsanaan lahayd waxaan filayaa heesta waxa la sameeyay markii la qiyaasay inaanay jirin shan Soomaaliyeed oo xurriyad soo raacaysa waxa ka sii daran labadii xurriyad ee soo raacay in dowladnimadoodii ay dhaafi weyday 30 sano oo xaasirka noqday in Soomaaliland ay gooni u soo go'do maanta Soomaaliland waxa leeyahay Soomaaliland si weeshtay waxneeda iyadoo wada jirta wanaagsanaan lahayd 30 sano oo Soomaaliland jirtay waxay noo abuurmi waayay dowladnimo wanaagsan oo la wada leeyahay iyo wax wada lahaansho waxa la dhaxlayna waxa muuqda weeyo oo ah ku tagrifa la wadeed sadburse dulmi iyo dagaalo dagaalkaas soconaya 8 bilood ay ku dhegbaxayeen ciidankii qaranka Soomaaliland iyo shacabkii SSC oo reer Soomaaliland ahaa waan ka xumahay in maanta xuduudkeenni ku soo qodmay magaalada Oog dagaalka dabadii waan ka xumahay ciidanka qaranka waxa ku dhacay ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto inta dhaawacaana ilaahay ha u bogadhayo inta maxaabiistaana ilaahay ha soo samato bixiyo sidaasi la mid ah intii SSC uga dhimatay shacabkii Soomaaliland ee reer SSC waxaan leeyahay ilaahay naxariisanaa siiyo inta dhaawacaana ilaahay ha u bogadhayo inta maxaabiiska ayay qudhoodana ilaahay ha u samato bixiyo anigu 12kii bishii January waxaan diray baaqdar digniina waan leeyahay war raascaanoodii inaan ka dhigin hargeysadii 88-dii laakiin waxaa xaqiiq noqotay 2023 inay raascaanoodu ekaatay hargeysadii 88-dii Soomaaliland ay ekaatay Soomaaliyadii COVID-19-kii ay ka soo go'day oo maanta ay SSC maamul gaar ka sameysteen oo ay leeyihiin Soomaaliland ka mid manihin xaqiiqada jirta waxa weeye inaynaan go'aanka SSC maanta waxba ka bedeli karin sida aanay Soomaaliya waxba uga bedelin go'aankii Soomaaliland dagaalna xal ma noqon karo iyo colaad sii socota anigu waxaan qabaa qof aan in waqti la siiyo inaan lagu degdegin colaad cusub taariikhdu yadaysa soo celisa dhacdooyinku way soo egyihiin marka inaynu ku waana qaadana ayaa muhiim ah maanta dhacdooyinka Soomaaliland ka dhacaya iyo jabadaha buuraha fuulay iyo waxaa muuqda waxay taladii dib ugu celiyeen odayaashii dhaqanka hadday taasi dhacday waxaan leeyahay odayaasha dhaqanku talada sida tahay iyo xaqiiqada ha u waajahaan talada laga sugaya maantana waxaan qabaa inay ka durugsan tahay doorasho war Soomaaliland loo taliyay inta hadhay wadajirkeeda iyo isweeshigeeda iyo sidii amniga loo adkeyn lahaa markaasaynu u gudbaynaa inaynu wada hadallo u raadino inaynu u furno walaalaheen SSC si aynu u helo insha allahu tacaala natiijo khayr qabta intaa waxaan raacinayaa eray dardaarana baraha bulshada waxaa ku badan abaabulka iyo kicinta dagaal waxaa ku badan aflagaadada iyo been abuurka sawiro iyo codadba waxaan leeyahay ilaahay ha laga baqo oo ha laga waantoobo waxaanan leeyahay yaan lagu camal falin ama lagu ficil qaadanin waxyaabahaasi been abuurka ah waxaan intaa in laga oranayaa mas-uuliyiinta sheegan iyo mas-uuliyiinta ee TV-yada la soo joogsanaya maxabiis ha la laayo iyo ereyada xanafta leh anigu waxaan qabaa inay ka dhowrsadaan ereyada aan waxtarka u ahayn ummadda dadkani waa ehel wada dhashay oo aan meel kale tegi doonin ha la dhowro anshaxaya walaalnimada iyo wadajirka Soomaaliland duqeytada Soomaaliland dadaranka gaansinaya wax weeye war Soomaaliland inta hadhayna u taliya intay naga maqanna markaasaynu u talin doonaa haddii Alla yiraahdo wabillaahi tawfiiq